بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام مي أحباب قلبي دمانتين إن ميلو لي بقى الدنيا كتشوكتان سلام حي هذه آد وقيمة بدنا إني صومرنا ياها وذا بعد سلام حين لا ياهاي كسو دوادة شانل كينا مروة ستار كوكين إنا عافي ماذ قبتان إلهي سبحانه وتعالى إني قرر جينايا إلهي إنت عافي ماذ هيسة عافي ماذ كوذها أسياديو إنت حنوصن إلهي سبحانه وتعالى عافي ماذ هسي إنت دبان دبك الله كدول خاذو دعادة مهم جدا ويا أسكو دعينو مروة حالي سو قرأ تن وابن عابد دعادة كنا عاي دب مالا داد دعادة كنا عاد حواترتي بس كقول قول ضد بضانو إجعلا جوغو marka haram way duco la isku mannaco wax kale qofka ku naclaaga qof walaalka oo ku duceyna ina duco kugu naca dhahdid haram waaye inteeda kale qofku jecel ku duceynaayo marka hada ogaan lahayd qofka saa waxa ii soo qoray ducada sidee u fadli badan tahay maada dhahdeen ducada dadka walaalaha isku duceynayaan tanaba nacay duco ku nacay marka hada inacda dhib ma leh bini aadan haduu inacdee waxay ka dhigan tahay maxaa la dhahaa ilaahay imuu samicin ma garatay marka waxas amal ceeb waaye qofku wax kale ku nac laakiin ducaa kugu nac wax fiican ma ahan igaraleada asxaabtayda maxayd qof asaas isoo qoro xaqiiqatan marka waxa usoo qaad saas ay tahay marka aniga ducana ma dhaafi doono rabbi shrax li xataa dada igu nacay taas waa kasoo hadli doonaa ayadana ma dhaafi doono marka ilaahay subxaanahu tacaala dhammaanteen xaqa allah in haleeshiiyo afkaaga wax kasoo baxaya iyo gacantaada waxaa ku qorayso inaa ogaato adeeg ku fiican tahay waa yado qof walaalkaa wax xun u geystay waxaa dhici karta meeshaas inay nafta kaaga baxdo daqiiqadaas yarta waxaa laga yaabaa yacni aasan bariira xantay adna inuu ilaahay subxaanahu watacaala uu ku oofsado marka naftaan la isma siinin weligaa gacantaada waxaa ku qorayso waa lagu weydiinaya maalin waxaa dhacaysa gacmahan ay hadli doonaan ma garatay marka afkaaga iyo gacantaada inaad ka adkaatid way fiican tahay qofkaada ka helin qasab ma aha tartiib waa isaga qulqulaysaa maxaa isku dhibaysaa meesha ayaa xoog iskula cid xoog iskula wakaal xoog ugu daawo ku dhahaysa ma jirto marka ma garanayo qofkaas ducada igu naca yani ma ogi wallaahi ma aqaano wax kaloo la isku nacaa badan laakiin ducaa kugu nacay iyo rabbi shrax li anitaa ma fahmi karin laakiin marka laa kasoo hadlayaa inuu ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaho marka iga raali ahaada asxaabteyda in videogeyga waxaa quseynin aa kusoo dira laakiin maxay tahay yani waa naxay marka waxaas aa arkay wax laga naxana way tahay haddaa wax xun la igu naco way ahaan lahayd laakiin ducaa kugu nacay garanaya aniga qofkaas wuxuu yahay waa in salaamaya waan in soo dhaweyna ilaah subxaanahu watacaala ha ini barakee xabiibaad qalbi xayaakum ullaah wabayaakum jimca wanaagsan maanta jimce ii tahay videogan aan sameynayo jimcada waa taqaanaan waa maalin maxaa la dhahay yacni weyn inaad ka faa'iidaysataana rajaynayaa marka iga raali ahaada taleefon isoo galay marka jimcaha waxaa waaye maalin waxaa ku jirto oo maxaa la dhahaa ilaahay subxaanahu watacaala haddaa waxaa ka barino iyo wixii aa ku duceysano ilaahay inaga aqbalaayo marka maxay ahayday ka faa'iidaysta insha allah iyo inaad nabiga ku sallisaan allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam soo marka taasaa insha allah inagu darsanayaa marka maanta waxaa wadanaa alaab oo cajiib ah gabdhaha oo idhahay abaayo timaha iga adag timahaaga haddii adag yihiin yacni jilciso waxaa kaga maarmi karayso waxaa waaye baamiyaha waa baamiyaha cajiib waa timaha wuxuu u sameeyaa timaha wuuna bixiyaa wuuna badiyaa wuuna jilciyaa wixiina waxay tahay de waa inaa waqti gelisaa ma garateen marka haddaa laba wiig aa isticmaasha ama saddex wiig faa'iidada insha allah waa arkaysaa timahaaga wuxuu ka dhigayaa yacni timo oo isku dubadhacsan oo israacsan timo maasha allah shaini garaynayo timo oo khuyan maasha allah oo qurux badan uu kaaga dhigayaa ma garateen marka baamiyaha fawaa'id badan uu timaha u leeyahay vitamins badan iyo maxaa la dhahaa nafaqooyin kaleeto badan uu xambaarsan yahay oo timaheenna u fiican sidoo kaleeta baamiyaha subxaana allah cajiib waaye yacni fawaa'id badan wuxuu u haystaa abaayaasha dadka sankorta haysta oo kale gabdhaha raba inay uurka isku diyaariyaan oo kaleeto hooyooyinka uurka leh waxaasoo dhan wuu inoo fiican yahay ayagana maraa kaga soo hadli doonaa insha allah iyo raggaba raggana sidoo kale aada ugu fiicanya maasha allah tabaaraka raxmaan maxaa la dhahay maraa kasoo hadli doonaa hadduu ilaahay dhaho marka inta baamiyaha ku haystaa in adiga kugu filanaa isticmaalaysa hadduu ilaahay subxaanahu watacaala dhaho iyo waxaa u baahannahay adi koob iyo wax yar oo maxay ahayda oo biyo ah sidoo kale inta waxaa ku haystaa vitamin e oil waa taqaanaan maahano wejigana waa marsan kartaa timahana waa marsan kartaa korka wixii diideysa malahakan
aadi aadi u fiican tahay timahana aadi u badasa ay u fiican tahay marka aan tan isticmaala kuwa kale way jiraan oo maxaa la dhahay tiniini amal u sameeyaan laakiin kuwaas kuwa aan waxaan arkay oo qanziir ku jiro oo maxaa la dhahay doofaar uu ku jiro maran inii soo gudbin doona dadkana aadi u isticmaalaan laakin haram wa dofara ku jiro haddu ilaahay yiraado en sidoo kale waxa haystaa en maxay ahayd black castor oil ah haystaa jamaican black castor oil ka aadi u fiican tahay ayadan inta ma kaga hadleeno en kaliyad video ka sameeyneena sababta waxay tahay faa'iidkeeda laga ma sheekeyn karaayo timaha aadam xaal dhaha kugu bixineysa haday jajabayaan haday daadan hayaan hada timada dheer aad rabto ee waxa soo dhan way ka caawinayaan waxa markii waliba aan ka hadlaa waxay tahay hadaa timahaagu wax waliba aan maraysa ay isku bixeynin ee cilad waxay ka haysataa dhanka oo vitaminiska markii isku day in maxaa la dhahaa vitaminiskaaga aa baarto waxay ahaadaanba een oo aan la socoto ma garatay marka dadka qaar oo waxa jira vitaminada qaar ay ku yaryihiin wax waliba aan sameeyso timaha ma ku baxayaan marka hadaa waxyaabo badan timahaaga aa marisay ay isku bixeyn wax isbeddel aadan dareemaynin please dhaqtar u tag een u sheeg maxaa la dhahaa in maxaa la dhahaa vitaminiskaaga la baaro een sidoo maxaa la dhahaa calciumkaaga haduu ever yahay vitamin D ga sidoo kale tabxay hayday ii sheeg zinciga zinciga horta muhiim waa waxyaabaha timaha bixiyo waaye een sidoo kale maxaa la dhahaa vitaminada qaar oo kale ayagana waa saas oo kale vitamin B6 ka een haduu ka yar yahay saas oo kale B12 ka waxyaabo badan aa jiraan insha Allah hadii kugu yar yihiin ee macaadinta qaar jirkaaga ay ku yar tahay wax waliba oo amaris waxba kuma taraayaan ilaan gudihiibaaba ever ee waxa waxa kor marinaysa waxba ma ku taraayaan gudihii yaa la rabaa marka inaad soo dhisto iyo inaad biyo badan aa cabto biyahana waxa waay muhiim jiddan waaye inaad garataan inaad fahantaan aa rajaynayaa xabiibaad galbi een marka waxaa sameyneynaa een bamiyaha afkaas ma jeedaan yacni si oo dheecaankiisa aa u helno xagga dambe iyo xagga hore ka jareyna insha Allah kadibna waan jarjareyna dabka yara saareyna wax yara yara karineyna yani si maxaa la dhahaye dheecaankiisa ula baxno kadib insha Allah maxay ahayde waxyaabaha kaleeta aa ku darsaneyna haduu ilaahay yiraahdo marka waa soo jarjarayaa markaa soo jarjaro kadib waa soo dhameeyo waa isku soo laabaneyna insha Allah bismillah aan xabiibati waa isku soo laabanay baamiyaheena waa soo jarjaranay sida ujeedaan wax sameeyneena marka distidi aa ku kari lahay aa ku shubeyna insha Allah kadibna biyo ku darsaneyna adu ilaah subxaana wa tacaala noo saamaxo marka wax sameeynaya biyo ku dareena biyo waa maxay ahayd koob iyo in yar koob iyo half kiis insha Allah marka hadda dabka isla aadeyna oo soo karinaya haduu ilaah subxaana wa tacaala ii saamaxo bibaati dabka soo saar baamihi sida ujeedaan een waa yara karineyna insha Allah inta maxay ahayd inooga soo karkaraayo haduu waxaa maleynaysaa dheecaankiisa inuu soo baxaayo marka biyaha ku darnay ma aqaan hadda ujeedaan sida isku jijiidanayo een marka waa yara karinaya adii intuu ka laba mar camal intuu ka soo karkaro markuu laba mar camal ii soo karkaro een waa daminayna insha Allah waana ina tusaya karkaritaanka yacni haduu ilaahay dhaho marka waa isku soo laabaneynaa xabiibaati een waa isku soo laabanay xabaaybi sidaa ujeedaan baamiyihii markii labaad waa uu ii karaayo soo marka hadda waa ka qaadanayaa dheecaankii dhan ma ujeedaan maxay ahayd uu ka baxay marka hadaa yacni dabka isaga deyno maata dhan uu iska saarnaado waxaa dhaceyso fawaa'idka yacni aa u baahnayn oo timaheena u baahnaayeen inay naga dhintaan marka ma rabo maxay ahayd waqti badan inaan kariyo oo fawaa'idka u dhinto insha Allah marka adina karsanayso sidaan u sameeyso laba mar markuu kuu soo yara karo dabka ka baxti insha Allah dabka ka danso marka insha Allah hadana waxaa sameyneynaa een waa miiraneyna waxaana iska reebeynaa kadib waxaa ku dardarsaneyna waa ila arkaysaan xabiibaati haduu ilaah subxaana wa tacaala noo saamaxo alaabteenni waa tana marka xabiibaati waxa sameyneynaa marka hadda waa miiraneyna insha Allah baaquli aa soo qaatay kan iyo bahasha waxaa lagu miiro
بسم الله حسمينا إن أمرك دي عانكا كلا بحينا موجي دان سنسكو جي جيدنا وكنت حامو دا حب كيد كان عدكا ما شاء الله تبارك الرحمن قشن ماله يعني واتنا بامي حقان ونوغهرا دي عانكي لوا قشن اوتماها كاقلاي كدباي حدو اسك ساروين سمجرتو مركا واكا ما شاء الله تبارك الرحمن marka waxa sameyn kartaa alaabta haday kugu yara badan tahay markuu ku qabowba tartiibtaada waxa sameeyneysa talaajada iska gashaneysa inta weel yar ku shubato marka u baahat marka soo baxsaneysa week waa u sameysan kartaa yani hadaan naceysa maxaa la dhaha marka u baahato ina wax dibka aasaar saarto kale taa ama aad waqti aadan u heenin waxa sameeyneysa week week aad isugu sameysaneysa intaan hada week aad isticmaaleysa oo kale ka soo qaad tartiibtaada inta u baahata ka shubeysa waxa jicisha ku dareysa hadaa rabta xataa kaliyiis am xeedii marsan kartaa timaha inta ku masaajeyso si fiican aa bac yar aa la geliso adiga hal saac maxaa la dhahaa 40 daqiiqo aa la joogi kartaa kadibna tartiibtaada waa iska dhaqaysa timaha waxa inay jilcis uma baahanaysan masha Allah timaha uu bixinaya kaal arugu kaaga dhigaya marka anaga hadda waxa sameeyneena waxa ku darsaneena castor oil adu ilaahay yiraahdo iyo saliidii kale oo vitamin E oil ka marka ila socda حبيباتي waxaan sameeyay marka aad u badnayd waan soo kala reebay ana intaana igu filan soo majeedan een waxa ku darsanaaya vitamin E oil ki iga sii dhamaaneysa vitamin E oil ki ajeeb waay gabdho ma sha Allah wuji ina marsataan in maxay hada timaha amarsataan ee korka wuji qurux badan ee timaha qurux badan oo in siinaya waa idinkaga soo sheekeynaa insha Allah een sidoo kale castor oil ki ayadan qaado insha Allah astimaalena qaadadan teaspoon kale ek tahay marka isku walaaqayna insha Allah marka waxa sameeyneysa timahaaga marsaneysa timahaaga marka mariso si fiican wax waliba timaha oo la marinayo waxa wanaagsan ina ku masaajeyso timahaaga ku masaaje bac la yar gelisi ay ugu huraan hal saac ilaa 40 daqiiqo ku hay kadib iska dhaq wiigi laba mar waa marsan kartaa insha Allah aw hal mar aw laba mar way kugu filan tahay marka waa ka sama insha Allah timo qurux badan hadaa rabtaan mar waliba waa in dhaha biyo badan aba qudartana badsada insha Allah aan sidoo kale vitaminaadkiina la socdo muhiim waa qofka bini'aadanka inuu vitaminaadkiisa maxay ahayd uu la socdo wixii ahaataba waliba anaga maba ku sii jirnaba hadaa gabdhanahay ma garateen marka khair iyo baraka iyo farxad ay Ilaahay subhanahu wa ta'ala inii gaga rajaynaa Ilaahay ha inii karaameeyo marka hadaa cusub tahay waa ku soo dhaweeyneena soo dhawaada gacan furan ku soo dhawaada channelkiina waa hataa hesh insha Allah subscribe no samee mesh gududka taabo gambaleelkeena furo saxaabti hore no la joogta insha Allah adinkan Ilaahay ha inu barakeeyo dhamaantiin en hadaa keshan like ta insha Allah wixii tala ama wixii aragtay inaa ka soo hadlane danka commentiga insha Allah saxaabtiina no si share gareeya hadii maxay ahayd wax naga faa'iideen qeyr iyo baraka iyo farxad aanan dhamaanin iyo nuur iyo baraka Ilaahay subhanahu wa ta'ala inii gaga rajaynaya adduunka dhan aakhirana jannatul firdaws al'ala وجزاكم الله جنة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله عزيلاتي